aniga magacayga waxaa la yidhahdaa axmed cabdille dhakaw baan ku magac dheerahay waxaanahay dadka degan nairobi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintan dekedan hadalkeedii markaan maqlay ilaa maanta waxaanahay dadka u soo taagan rabana dekeda tani inay hirgasho oo a dadka iyaga iyo dalka iyaga wax anfacaya aniga sabootkii ugu horreeyey oo aan sameeyey wuxuu ahaa hal sheer baan sameeyey 8 caruur aan dhalay aniga tagada waa qarsanayaa waxaan rabaa 8 caruura ich inaan hal sheer u gado oo uga tago dhaxal horta anigana tagada waxaan rabaa oday baan ahay si sira inaan waxayga aan u sheegto waxaan marka aan u sheegayaa dadka maalgashiga raba inay waxaanu tahay wax history oo maanta bilaabanaysa oo meelaha lagu kala tagaya yurub waa aragteen ninkii aabihiis faqri buu ahaa weligiis faqri buu ahaanaya ninkii ahay maanta u gashana dekedan wax keenana waxaan qabaa wiil wiilkiis inuu u ahaayi doono marka waxaan leeyahay jaaniska maantuu jiraa waxyaalo badan baana dhaafay oo nagu dhaafay meelaha qaarkood meesha keliya oo aan ka soo kaban karnaa waxaan qabaa dekedan inay tahay aan iskugu tagno kulligeen aan ka rumayno madaxweyneena hadalad kore yareyre meelmadayaremudugu waa adag adagayn inaan dadaalno oo arrintan ay noo fisho waxaan aada u mahadinayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa oo committed ku ah inay arrinta tan hirgasho waa mahadsantihiin waxaa noo yiri hadalkii dhakaawo guddoomiyaha iyaga ahaa keliya waxaan rabin inaan ka sheegno inaan maaragtay aan rabno inaan ka qayb qaadano maalgashiga dekeda intaasun baan maaragtay inaan meesha ka sheegno inkastoo aan ilaaway salaantii iyo nin waxaana iska afgarac oo aan khudbooyinkii ku fiicnayn marka madaxweynaha iyo wafdiga iyo wasiirada iyo kulla weyn salaamaya marka guddiga iyaga odagaa noo madaxa ahaa dhakaawa nairobi baan ka nimi waxaan ku talagalnay dee inaan ka qayb galno maalgashiga dekeda aad baan ugu faraxsannahay insha allah wixii maalgelin iyo magaciisana waa ka qayb qaadanayaa waa ka qayb qaadanayna haddii ilaah yidhaahdo asalaamu calaykum waxay tahay annagu ispacific petroleum baanu ka shaqaynaa runtii waxaanu ka qaadanaynaa waxay tahay inaan dhisno haamihii iyo jatigii dekedu ay yeelan doonto oo ay soo gelayeen maraakiibta shidaalka u dejiyaan taasoo wax badan ka qaban doonta gaadiidka iyo aanku yihahda shaqada socodkeeda insha allahu waa idin salaamayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah saciid cabdullaahi deni golihiisa wasiirada xildhibaanada wixii ka jooga marti sharafta deegaanka ciidamada qalabka sida dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullah anigu magacayga waa yuusuf ibraahim ismaaciil hadda waxaanu nahay dadka afrikada iskaga jira oo meelaha ka xamaasha dhul aanan lahaynba waa dhisnaa marka waxaan warkayga waa soo koobaya qoraxdu waa kulushahay marka waxaan diyaar la nahay wixii tabartayada inaannu ka qayb qaadanno oo aan maalgelintayada usoo jeedinno dekeda garaacad asalaamu calaykum waraxmatullah annagu waxaan ka shaqaynaa runtii soomaali dhan baan ka shaqaynaa soo dejinaa dekedan insha allah waxaan rajaynaynaa in badeecadeedu sida aad hadda maqasheen waa isu furantay aad bay isugu furmaysaa ganacsiga integration baa jira fursaddaas baa soo siyaaday ah in haddii si fiican ay u hirgasho in maxaan ku rahdaa ay suuq weyn leedahay marka dhammaan hadda waxaan ku dhiirigelinaynaa in aad nooga faa'iidaysto oo mashruucaan maalgelin ku darsado dhammaan ajnabiga iyo soomaalida iyo reer puntland dhammaan waa salaamantii asalaamu calaykum